xukuumadda federaalka in aragti cad ka yeelato kursigaas oo 16 sanadood nin oday iska fadhiyo sida uu ku fadhiyana kulli madaxweynaha jamhuuriyaddu wax badan uu koogayo una ka dharagsan yahay laakiin in kursigaasi uu yahay kursi Soomaaliyeed ganacsataduna ay istoortaan qof kasto xirfadiyahana ganacsigana ku dhex jiro waxana uu arkay in kursiga ka galo in uu u soo istaago taasana anigu isku arkay madaxweynaha iyo dawladda dan qaran waxaan ka codsanaa inay kursigaas 16 sanadood nin oday si munaasiba aanu ugu fadhiin in kursiga ay fasaxaan ay u ogolaadaan ganacsataduna ay istoortaan ganacsada Cumar Cabdi Nuur ayaa galabta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uga dhawaaqay inuu yahay musharrax u taagan xilka gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Ganacsada Cumar Cabdi Nuur oo hore u soo noqday xogeyihii hore ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed isla markaana halka ka shaqeynayay muddo ka badan 7 sano ayaa shir jiraayid ku qabtay galabta magaalada Muqdisho. Goorreyntiina wuxuu sharaxaad kooban ka bixiyay waxa ku kalifay inuu xilligan isu soo taago xilka gudoomiyaha rugta ganacsiga. Bismillaah. Waxaan rabaa halkan inaan ku shaaciyo inaan maanta u taaganahay gudoomiyaha musharraxa rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxyaalaha ay u kalifeen gadaal baan ka sheegi doonaa anigoo muddo aad u farabadan ganacsiga ku dhex jiray welina aan ku dhex jiro ayaan rabaa maanta inaan ku shaaciyo shirkeygan jiraayid inaan u taaganahay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo muddo aad iyo aad u farabadan kursigaas weli aanay cidi ku tartamin waana kursi Soomaaliyeed sida awadeed kursigaasaan rabaa inaan maanta shaaciyo shirkeyga jiraayid inaan sababta aan ugu soo istaagay iyo isfahawaaga dowladda iyo ganacsatadii maanta ay isku hayaan sidaa awadeed waxaan rabaa inaan ka bilaabo dhibaatooyin farabadan baa jiro ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo horumar farabadan baa jiro ganacsiga gaarka loo leeyahay waxaan rabaa maanta waxaan ka hadli doonaa maaha siyaasad laakiin waxaan ka hadli doonaa wax la yidhaahdo ganacsiga qodobka koowaad ee taaban doonaa waxa weeye ganacsi inaan sifeeyaan rabaa ganacsigu waa maxay ganacsigu saddex cid buu xiriir la leeyahay dowlad buu xiriir la leeyahay ganacsadu xiriir la leeyahay bulshana xiriir buu la leeyahay dowladdu door gaar ah ku leedahay horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay bulshaduna door gaar ah ku leedahay ganacsaduna door gaar ah ayuu ku leeyahay waxaan gudageli doonaa doorka dowladda ay ku leedahay ganacsiga gaarka loo leeyahay horumarintiisa maxaa ka mid ah dowladdu doorka ay ku leedahay waxaa ka mid ah ilaalinta sharciga dejinta shuruuc horumar horseeda ganacsiga gaarka loo leeyahay ilaalinta tayada badeecada dalka iyo xakamaynta ganacsadaha si aanu ganacsaduhu u kibrin iyo suuqgeynta wax soo saarka ganacsatada Soomaaliyeed iyo dejinta ama istaraatiijiyadda kordhinta dhaqaalaha iyadoo loo marayo ganacsiga gaarka loo leeyahay kobcintiisa waxaan ku horayn doonaa oon ku xigsiin doonaa doorka ganacsadaha doorka ganacsaduhu waa abuurid ganacsi ganacsigaasi ha noqdo mid gudaha ka samaysan ama mid dibad ka samaysan ganacsigaasi ha noqdo mid taaba galay ama mid haba taaba galaya ama mid hadda bilowa ganacsaduhu waa abuurid ganacsi oo doorkiisu waa abuurid ganacsi oo uu kaga faa'iideysanayo helista waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bulshada bulshadu waa maxay bulshadu waa doorkeedu waa suuq waana marketing waana meeshii lagu tartamayo sida awadeed waa meeshii ganacsadihii hal abuuraha iyo dowladdii soo saartay shuruucda horumarinaysa ganacsiga gaarka loo leeyahay ay ku tartamaysay waana doon barnaamijkan waxaan ugu talagalay afar shay baan ugu talagalay barnaamijkan shirkadda jiraayd waxaa ka mid ah in taariikh ahaan wax loo ogaado in halista ganacsatadu ay ka hayaan bulshada la dareensanaado oo ay Soomaalidu waxay tiraahdaa qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin kara waxa maanta taagan iyo doorkayga shaqsi ahaaneed maadaama musharrax u ahay inaan caddeeyo iyo haddii lay doorto waxa aan bulshada iyo ganacsatada u qaban doono iyo waxa aan ka shaqeyn doono inaan caddeeyo baaq baan diraa baaq ayaan u diraa saddex cid baan u diraa dowladda federaalkaan u diraa ee doctor xasan sheekh maxamed madaxweynaha ka yah mar labaad dib loo doortay baaqa labaadna waxaan u diraa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka baaqa saddexaadna waxaan u diraa bulshada soomaaliyeed si gaargaara waxaan ula hadlaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo dowladda uu xukuumadda madaxda ka yahay xamse cabdi barre danqaran sidaa awadeed waxaa la rabaa xukuumadda federaalka inay aragti cad ka yeelato kursigaas oo 16 sanadood nin oday iska fadhiyo sida uu ku fadhiyana kulli madaxweynaha jamhuuriyaddu wax badan uu koogayo una ka dharagsan yahay laakiin in kursigaasi uu yahay kursi Soomaaliyeed ganacsataduna ay istoortaan qof kasto xirfadiyahana ganacsigana ku dhex jiro waxana uu arkay in kursiga ka galo in uu u soo istaago taasana anigu isku arkay sida awadeed madaxweynaha iyo dowladda dan qaran waxaan ka codsanaa inay kursigaas 16 sanadood
نين أضي سي مناسبة أنا أوقف الدين إن كرسي أي فصحان أي وقلادان جناس تدون يستورتان ee taasi kadib ganacsada Umar Cabdi Nuur ayaa ka hadlay khilaafka ka dhaxay ganacsatada iyo dawladda ee sidoo kale arrinta la xiriirta buuqii ka dhashay anshuurtii ay soo rogtay dawladdu ganacsatada laakiin waxaan laga faafiyay waa been waxba kama jiraan ganacsatadu anshuurta ma diidana laakiin waxay diidan yihiin waxaan halkan ka sheegayno ah ganacsada ganacsada ku dunnool isbaara isbaara ganacsada u dhigtay ayaa jirta halay toolana sida uu sheegay وزير كماليدو قيب كمدة ولا حلي يبيله وحي عشورتا دكدة عقاد السماء وحي أكله ولا الله عليه أوري تمن سنين سوتشر تبيله وزير كماليدو ورم وحكلون شجع لحي تمن سنين مرة ساعة قدومي رجعنا سنين مرة شفرية تعال كلفت إذا نوحي كم تاي إن لا في رصد الله إيجا سيجنا عصت هذا يدور الدسكو في عمل بشير على الشراء أسم الصومالي تي في مقدشو شركة بيكو وشركة أوجوين إيه بحساد جدا كورنتا الصومالية بيكو waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed Soomaaliya Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhameystiran 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cade ee Muqdisho dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ee ku yaala magaalada weelka dhiga Beko oo mar walba isticmaala